Soomaaliland muddooyinkii u dambeeyay waxaa si weyn loogu hadalhayay buug uu qoray wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Faarax guri barwaaqo haddaba guddida joogtada ee golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa saaka si rasmi ah ugu yeeray wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale macalin maxamed bedel oo asagu buugani bulshada u soo bandhigay kulankan oo ka qabsoomay xarunta aqalka golaha wakiilada ee Soomaaliland oo albaabadu u xidhnaayeen markuu soo dhamaaday wasiirka wasaaradda warfaafintu warbaahinta laba hadal hase ahaatee waxaa halkaas ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland oo iyagu kulankani goobjoog ka ahaa isla markaana warbaahinta u sharaxay iyo sidoo kale macalin maxamed bedel oo isagu buuggani hore u soo bandhigay waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waxaan u sheegnay buuggani horta dhammaanba inaanu ahayn buug ku habboon in la dhigo goobaha waxbarashada iyo meelaha da'yarta isugu timaado buugga waxaa ku qoran ereyo qaawan oo aan ahayn ereyo ku habboon afka qofka miyir qaba ama xishoonaya waa ereyo waa gabayo la wada masaqay oo taabanaya xubnaha haweenka xubnaha taranka iyo haweenka qaarna waxay taabanayaan xubinta saxaradu soo marto ee magaca xulay oo halkiinan ka sheegaanay habooneyn oo garanaysaan marka waanu fahansiinay gabaygiina gaar baan uga hadalay fadeexadda iyo cayda xambaarsanaa ee durmageydada haweenka soomaaliyeed meel ka dhaca kaga ahaa waxaan u sheegnay guddoomiyaha gabaygan inuu yahay gabay been abuur ah gabay aanay cidda lagu qoray aanay tirin ninka lagu qoray ee dhoola yare waxa uu ahaa nin sheekha waxa uu ahaa nin gabaygiisii la bedelay halkan maaha gabaygan isagu male isagu waxa uu lahaa gabay aan kan ahayn gabaygiisu waxa soo waxaan hiyaga ciidagala soo hubsaday maaha soo waxaa halagii beenay iyo hawdii baray maaha soo waxaa jirkaygii hufnaa haaf ka dhigay maaha taasina ceeb may ahayn oo cadan buu ku noolaan jiray isagoo dabadeetana iska ladan ayuu hawd kaa degay dabadeetana noloshii uu galay ayuu kaga warramay nimankii kaba caddaahaba gabaygii halay oo horaan uga sheekaynay way bedeleen inta warbaahinta ku aragteen ee hablaha taabanaya ee foosha xun ee dhaqanka baalmarsan iyo axad shaxeela iyo diintana islaamka ayay u bedeleen marka waxa weeye guddoomiyuhu wuu naga garowsaday waxaa halkan ku qoranna muran kama taagnaa cid ka dood ka celin kartaana ma jirto wasiirkuna isaga ayaa qoray isagaana tafatiro ka ahaa laakiin waxa uu wasiirku hore u sheegay inuu si kale u jeeday sida kale u jeeday baa xataa beena waayo wuxuu leeyahay dhool layro gabayaaga laga saaray ayaan doonaya tusaale inaan u soo qaato oo sayid kale gabayaaga laga saaro taariikhda uu ugeeye ee laga been abuuray maxamed bedel baa soo qabtay buuggan oo helay miidhiga aan ku arkay maxamed baan raadiyey maxamed baa soo helay waa naga dabeeta hadalay hadalkayga malan waa aragteen waxaan hadda la kulanayay guddoomiyaha baarlamaanka waxaanu kala kulannay maadaama oo uu yahay baarlamaanku baarlamaankeennii lana soo gaadhsiiyey warqadda cabashada hadlaha hablaha ayda gala annaga una dhaleen ayayooyinkii weeye xaaskaygaa ka mid a waxa weeyaan hablaha ciida galo oo qura lama hayn hablaha soomaaliyeed oo dhan baa la cayay oo buuggaasi ceebaynaya waxa aan ka xumnahay oo anigu aan hawshan u soo galay awoogay baa la masabiday gabyaaga laga saaray baa la yidhi gabyaa lagama saarin qodobka labaad buuggani waxa weeyaan bulshada jiilka soo kacaya tagoogeenna ku jira inuu dhaxlo akhristo ayaa loo qoray maadaama kaa loo qoray waa in buugga sidii loo cidhibtari lahaa ee loo qaban lahaa ayaan horta hawshan u soo galay Dismed Cali Axmed Star TV Geysa.